runtii magaalada muqdisho waxaa ka jira xoriyad aan ku tilmaami karno anaga dowlad ahaan xoriyad xarka goosatay oo qofku idaacaddu rabo furan karo oo websayte ku rabo u furan karo oo wuxuu rabo u qori karo oo mararka qaar waxyaabo taabanaya jiritaanka ummaddan wax ka sheegi karo oo yacni dalka qarankan u ka hor imaan karo oo shisheeye xitaa oo ula soo safan karo sida kiisaska hadda ee dowladda soomaaliya iyo dowladda aan garisan ee kenya ka dhexeeya wadanihii soomaaliyeed oo kenya la safartaa jirta oo xitaa waxyaabihii jiritaanka waddankan u ahaa aasaaska u ahaa la soo safanaysa xoriyaddaas marka waxaa lagu xakamayn karaa oo maxay ahayd xarka goosatay waxaa loogu inuu sharciga shaqeeyo sharcigana loo sinaado haddii anigii idinkaan maxkamadda u simannahay waxaa dhacaysa inaana idin dulmin waxaa dhacaysa sida hadda kiiska ugu dambeeyey amuujo kale oo macalimu iyo tiimankiisu ay kasoo shaqeeyeen waxaa dhici karta dowladdii in looga adkaado maxkamaddii waxaana runtii ku bogaadinayaa garsoorkeenna in waayahan dambe uu noqday garsoon laysku hadlayn karo oo qofka muwaadinka ah iyo qofka shaarka dowladda xiran si siman ugu adeegi kara haddii dowladdu iyo xeer ilaalinteeduna ay xadgudubodaanna ka daacin karo dhihi kara waxaan aad ka shaqaynaysaan sax maaha runtii taasuna garsoorka inaad ku garab istaagtaan ood kula shaqaysaan waa qodob loo baahan yahay waxaa kaloo jira in annagan aan garoonsannahay inay jiraan in warbaahinta ka shaqaysa gobollada ulaha lahayo oo aan xoriyad lahayn oo weriyaha maanta jooga maxaa yidhi jowhar iyo baydhabo iyo garowe iyo hargeysa iyo kismaayo inaysan wax yar haysanba xitaa aysan ku qori karin wax yaroo simbala taasuna runtii wax nagu soo laabto waay anaga dowlad ahaan intaasoo jeeraan ka hadalnay intaasoo jeeraan u kambeengareynay anaa shaksiyan xitaa yacni falal dhacay ku lug lahaa oo boliisku u tegay oo yacni askartii xitaa koofiya casteyda ku lug lahayd ka qayb qaatay in qofka weriyaha uu cadaalad helo laakiin waxyaabaha ka dhacay dusha ka baxsan ee dowlad goboleed ay ku dhaqmaayaan waa arrin u baahan runtii sharcigan wixii ka dambeeyay inay tixgeliyaan sharcigan waa sharci dowladda federaalka iyo hay-adaheeda ay sameeyaan oo aqalka sare oo dowlad goboleed matala iyo golaha shacabka oo shacabka soomaaliyeed matala ay soo diraan dhaliyana muddo ka soo shaqeeyan waxaana loo baahan yahay qof walba soomaali ah ama dowlad goboleed ha jooga ama federaalka ha jooge ciriiriga saxaafadda lagu haya in laga daayo oo saxaafadda loo furo space ay kaga qayb qaadanto dowlad dhisidda iyo xoojinta dowladnimada soomaaliya waxayna ugu hirin kartaa daaqaddan haddaa fiirisaan waxaasa dabaqyo u hortaagan waxaa laga yaabaa qof shaqo hoose dowladda ka haya inuu dhistay haddana yacni haddaan xeerkan la helin ma daba geli kartaan siduu ku helo hantidaas qof lacag kooban qaata ayaad guryaha mid kamida dhistay dad mas-uuliyiinha waddankan xilal ka soo qabtaa guryaha wax kuleh kuwa hadda xilal ka hayaa lagu tuhmaayaa inay hantidii shacabka soomaaliyeed ka dhisteen guryahaas idiin muuqda qaarkood waxaasa dhan waxaa damaano qaadi kara sharcigan waa sharci idiin ogolaanaya intaad daba gashaan idinka xoriyadiiiyo adeegsanayo iyo maxaa yeele waxyaabaha dastuurku idiin dambeeyey inaad qofkaas maxkamad lagu geyn karo warbixin weriye soomaaliyeed uu dabagalay oo soo dhiraanbiriyey oo uu ka soo shaqeeyo xaqiijinteeda oo dokumentiya saxa wadato ijaakum fasiqun binabadin fatabayanu ayuu alla subxaana wa tacaala yihi wararka aad tegeysaanna si ay xaqiiq u noqdaan waa inuu weriyaha ogyahay qaadaayo oo ka hortagaya inuu asaga laftiisa xuduudihiisa ka gudbo oo qofka kale ku xadgudbo la samaynaayo ugu dambeyntii waxaa jira cabashooyin badan bahda saxaafaddu ay ku qabtay helitaanka madaxda dowladda iyo xafiisyada dowladda waxaa maanta laga bilaabaa dhaqangal noqon doonaa xafiis si gaara ula tacaamulay warbaahinta iyo muwaadiniinta soomaaliyeed kaasoo idiin fududayn doona isku xirka dowladda iyo saxaafadda kaasoo idin siin doona xogaha aad uga baahan doontaan haddii ebda idmo mawaayicda iyo waxyaabaha markaa taagan kaasoo idiin fududaynaaya in waraysiyo iyo xog dheelitiran aad ka heshaan waxyaabaha markaas dhacaayo xafiiskan oo wasaaradda warfaafinta saldhig u ana waxaa ku midaysa dhammaan xafiisyada dowladda wuxuuna ka tala qaadanayaa wula jiheyn iyo maxay ahayday hogaamin xogeed intaba siinayaa iyo farimaha dowladda ka baxaayo in maadaama xilli kala guuri la galaayo xilli doorasho la galaayo xogta dowladdu inay midaysan tahayna waa muhiim inay hufan tahayna waa muhiim in masenjeriskii ama dadkii fariisiraha ahaa ee warbaahinta ahayna u dhexeeya dowladdii iyo shacabkana inay fariimo saxa ay dadku u gudbiyaan oo jahwareerka iyo misinformationka iyo disinformationka jira si looga hortago inay xog sax helaan waa muhiim xafiiskaasaana la macaamili doono insha allahu inuu idiin fududeeyo caqabadahaas aad mar walba ka sheegataan mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada hambal iyo dhammaan bahda saxaafadda soomaaliyeed waxaana rajaynaynaa xeerka inuu noqdo xeer xeerar badan oo la saxiixaad aragtayna